kulamo badan oo isdibajooga runtii oo socday intii ka dambeysay doorashada ee labada xisbi ku dhawaaqeen isbahaysiga. Waxaa runtii galabta natiijooyinkoodii horeeyay soo baxeen ilaa caawa magaalooyinka Maroodjeex, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Runtii waxaa sharaf weyn oo ah oo shacabka Soomaaliland iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Burco ugu hambalyeynaynaa halkan aan uguna baraarujinaynaa in guushoodii isbeddel doonka ee ay ugu codeeyeen shacabka Soomaaliland doorashadii ay galeen ay ahayd inay isbeddel dhaba doonayaan, in labada xisbi ujeeddadoodu ay ugu midoobeen ahaa inay guusha shacabka u ilaaliyaan, taa iyadoo laga duulayo waxaa galabta iyo saacadan imika aynu joogno soo gabagaboobay magaalada Hargeysa iyo Burco. Magaalada Hargeysa waxaa loo daayay maayarkeedii oo la isku raacay xisbiga Wadani, maayarka Burco iyo ku-xigeenkiisana waxaa la isku raacay xisbiga Wucid. Waxay taasi ku tusaysaa isbeddelka dhabka ah ee labada xisbi ka muuqata. Waxay ku tusaysaa in labada xisbi ay u diyaar yihiin midnimada Soomaaliland iyo wadajirkeeda iyo isku-hayntooda ay taasi ku tusaysaa. Sharaf weyn waxaa noo ah ilaa hadda guushii isbeddeldoonku inay meel fiican marayso. Ayaamaha soo socdana guulo ka sii waaweyn tan oo idinka farxin doona ayaan idinla socodsiin doonaa aad iyo aad. Waxaa isla u sheegay Maxamed, waxaa la isla gartay oo imika dhammaada oo lagu heshiiyey caasimadda maayarka caasimadda in loo daayo oo la siiyo xisbiga Wadani, ku-xigeenkana xisbiga Wucid. Isla markaa wax kaloo dhammaaday iyaduna lagu heshiiyey in xisbiga degmada Burco maayarkii ku-xigeenkaba la siiyey oo loo daayay xisbiga Wucid, berberana xisbiga Wucid baa hore loo siiyey. Intaasaa naga soo dhammaatay ilaa iminka. Degmooyinka kale insha allahu tacaala way socdaan, khayrna waan rajaynaynaa. Ummadda waxaan ugu bashaareynaa isbeddelkii ay ku codeeyeen ay dooneen in labada xisbi ay ka dhabeeyeen oo si fiican u wadaan. Insha allahu tacaala isbeddel baa inoo iman doona. Daliishii hore iyo degaamadii hore laga cabanayey waxaa lagu bedeli doonaa insha allah isbeddel weyn oo waxtar leh oo ummadda iyo shacbiga ka farxiya. Shacbiga wax weeyaan ciddii u adeeg lahayd bay doorteen insha allahu tacaala, waanay ku guuleysteen. Waxaanan rajaynaynaa in dadka ay doorteen labada xisbi ee u soo baxay ee golayaasha deegaanka inay ummadda ay wixii ay u doorteen insha allahu tacaala ay ka dhabayn doonaan, wax badan u qaban doonaan.